madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni iyo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inay ku kulmaan magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug madaxweyne qorqoor ayaa maanta waxaa uu gaaray magaalada gaalkacyo halkaasi uu ku sugan yahay siciid dani oo isagu gobolka mudug saldhigtay tan iyo markii uu kasoo laabtay safarkiisi dibadda sida xuguw ay sheegayaan labada nin ayaa saacadaha soo socda magaalada gaalkacyo ku yeelan doona kulan xasaasi ah kaasi oo si weyn lagu gorfeyn doono arimaha quseeye labada dhinac xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan in kulanka madaxweynayaasha galmudug iyo puntland oo miiska u saaran yahay qodobo ay kamid yihiin iskaashiga labada dhinac ee arimaha amniga iyo qodobo kale oo quseeya daneyaha danaha labada maamul ee puntland iyo galmudug madaxweyne qoorqoor ayaa mar kale waxau u sharaxan yahay madaxweynaha maamulka galmudug la rumaysan yahay in uu taageero ka haysto dhinaca deni oo isaguo horey u qabsaday doorasho uo kusoo laabtay mar kale madaxweyne qoorqoor oo muddooyinkii dambe la xirnaa filla soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinay sidii uu mar kale u soo laaban lahaa xillii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu hortaagan yahay in maamulada ay qabsadaan doorasho iskooda maadaama uu ku dheggan yahay doorasho qof iyo coda si kastaba galmudug ayaa gashay waqhti doorasho oo aan la kala caddayn sida ay wax u dhacayaan ama hanaanka doorasho ee la aadi doono iyadoo qoorqoor u wajahayo culaysyo uga imaanaya musharaxiinta mucaaradka u taagan kursiga uu hadda ku fadhiyo wiilkaygiiow hee iisoo tiri cisbitaallada magaalada ku yaala soomaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allai leh haba u labayn soomaali sudaneys somaali sudanes hosbital sss